صفي عمر فارح يفرح حيس كاهن او لبدو دو كاميدا هوغانكا سري حسبي معارض كاه وطني ايا ورئيس غار او كسن تي في ساكا كوسينين مغارده هرغيسا waxay kaga hadleen arimo badan ugu horeena Safiin Umar Faarax gudoomiyaha xigeenka garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa taageero muujisay mudaharaad salmiya oo ka dhacay magaalada London ee ariga Ingiriiska waxaan hambalyo u diraya gaara qolada UK isqaban qaabisay in mudaharaad salmiya u muujisay xaaladda